talaabooyinka dhacay qof bani aadam laga ma dhaadhicin karo madaxda sare warka ma haynin koow horta waxa dhacay in la yiri dawladdu horta markii kooda qalbi dhaaf waxa la soo afduu wax dukumeenti oo lagu soo xirin ma jirin ilaan wixii ka baxsan in maxkamadu amar qorto qofkii la soo qabsaday waa afduub horta markii kooda waa la soo afduubay markii la soo afduubay oo xamar la keenay dawladda waa loo tagay xildhibaanaha u tagay waxa la yiri ninkaasi yaan la dhiibin waa la ogaanin kuna oona la fahmay dawladdu waxay tiri ma dhiibayno asagaan soo badbaadinay dawladdii waa dhiibtay ninka markay dhiibtay waa lagu laabtay waxay yiraahdeen wada hadal buu Itoobiya kula jiri dawladda Itoobiya hadashay waxay dhaheen argagixisaa howey oo ina la fahmay naloo soo dhiibay dawladda Soomaaliya noo soo dhiibaa maasanta dawladdii Soomaaliyeed markaasaa maradu ka dhacday markay maradu ka dhacday waxaa la abaabulay shir golaha wasiir ciyu waa ka baryaan maqli jiray marka shirka golaha wasiirada waxaa la qabtay 10 bari kadib markii qalbi dhagax la dhiibay waxaa la yiri kow qalbi dhagax wuxuu ahaa nin argagixisa oo ONLF iyo shabaaba oo ONLFna urur argagixisa ahayd kow labo shuruuc yaan u ogsanay oo sharcigii hebel oo lagu soo saxay jigjigay sharcigii hebel oo xagga lagu soo saxay saddex markii intaas ay dhacday marka qofka igu qancin kara hay-adda nabad sugidda ogeed oo qalbi dhagax soo qabatay oo dhiibtay iyadoo golaha wasiirada la fariisiyey yaa fariisiyey golaha wasiirada marka hay-adda nabad sugidda fariisisay maya ma fariisin ra-iis wasaaraha fariisiyey madaxweynaha iyo ra-iis wasaaraha madaxda ugu sarreysa dalkan mas-uuliyad ayay ka saarantay waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheego dad aad u badan oo waxaan arkay u jadbaysan oo leh qaranka la duminaya qalbi dhagax hal qof buu ahaa dadka ka muhiimsan waxaan rabaa inaan idiin sheego raalli iga ahow arrinta ku saabsan siyaadada dalka ma qaybsanto hal muwaadin iyo hal milyan oo muwaadin waa isku xuquuq hal tallaabo dhula iyo konton tallaabo ama konton kilomitro dhula ama soomaaliya ayadana waa isku mid waxaa la rabaa madaxda dalka sida amiin jeyso uu sheegay haddii khalad ka dhacay iyadoo le khalad aan naga dhacay waa ka cudur daaranaynaa dadka soomaaliyeed mar dambe ma samaynayna maare madaxweynuhuna ma dhihin ra-iisul wasaaruhuna ma dhihin waxaan rabaa inaa raalli ahaatid riboorka maantuu soo baxay ilaa hadda dawladdu statement kama soo saarin xukuumaddu ma dhihin waa aqbalnay warkii golaha baarlamaanku soo saaray khaladaa dhacay waa saxaynaa ma dhihin madaxweynuhu kama hadal waxaan aad iyo aad ula yaabanahay dabcan saaxiibka xildhibaan jesona anaa ka haysta taasi madaxweynaha iyo madaxda sare iyo ra-iisul wasaaruhu ma ogeyn war qariya ma aha maantaan sheegay hadday ogaayeen waa khalad weyn hadaysan ogeyn waa khalad aad uga daran.